madaxda shanta dowlad goboleed ee dalka ka jirta ayaa si wada jir ah waxa ay warsaxaafadeed uga soo saareen xaaladda sii murgaysa ee siyaasadeed ee dalka waxayna madaxdu ay ka digeen in gaabis uu ka yimaado wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah wariyahayga faarax cabdulqaadir geelan oo si gaar ah ula socday arrimahan siyaasadeed ee dalka ayaa kadib warbixintan inooga diyaariyey shan madaxweyne oo ka mid a madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa soo saaray warmurtiyeedkan wadajirka oo ay ugu hadlayaan xaaladda siyaaseed ee sii murgaysa ee ka jirta soomaaliya waxay ka digeen gaamis ku yimaada iskaashiga iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee soomaaliya warbaahinta dowladda puntland heshay nuqul ka mid a warmurtiyeedka xiriirna la samaysay dowlad goboleedyada qaarkood ayaa xaqiijiyey jiritaanka iyo go-aanka hogaamiyaasha madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ay si wada jira khadka telefoonka ugu wada hadleen soona saareen warmurtiyeedkan warmurtiyeedka waxaa si wada jira u soo saaray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada puntland mudane cabdiweli maxamed cali gaas jubbaland mudane axmed maxamed islaam koonfur galbeed mudane sharif xasan sheekh aadan galmudug axmed ducaale geella xaaf hir shabeelle maxamed cabdi awaare waxaana ku taariikhaysnaa 7-iyo-labaatankii sebtembar 2017 warmurtiyeedku waxa uu ku aadanaa xaaladda sii murgaysa ee siyaasadda waddanka taasoo haddii ay sii socoto horseedi karta gaabis iskaashiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha kaa ka dhalan karta in lagu mashquulo waxyaaba badan oo mudnaanta u lahaa waddanka oo ugu horreysa la dagaalka argixisada in wax laga qabtana lagu guuldaraysto ayaa lagu yidhi warsaxaafadeedka shanta madaxweyne waxay walaac ka muujiyeen faragelinta qaawan ee ku wajahan dowlad goboleedka galmudug xiisadda ka taagan iyo sida dowladda federaalka ee muqdisho ay u maareysay is-afgaranwaaga siyaasadeed ee ka dhashay go-aankii dowladdu ka qaadatay khilaafka khaliijka carabta kaasoo saameyn weyn ku yeeshay arrimaha dhaqaalaha amniga iyo adeega bulshada soomaaliyeed ismaandhaafka ka dhashay khilaafka khaliijka awgeed waxaa jiray ololayaal abaabullo iyo faragelinta hoose oo ku wajahan madaxweynaha galmudug taasoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay in lagu majaxaabiyo masaxaaf arrintan oo ay qayb ka tahay dowladda federaalka ee soomaaliya sida ay ka maqnaati kacayso warmurtiyeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha oo lagu taageerayo go-aanka aan sharciga ku dhisnayn ee ka soo baxay cadaado ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan ay sida wadajirka u soo saareen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee soomaaliya shanta ee kala ah puntland jubbaland koonfur galbeed hir shabeelle iyo galmudug sidaa daraaddeed madaxweyneyaashu waxay cambaareeyeen go-aanka ay soo saareen xubno ka mid a baarlamaanka galmudug oo ay sheegeen xil kaga qaadeen madaxweynaha galmudug sidoo kale waxay cambaareeyeen iskuday kasta oo lagu majaxaabinayo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug si aan sharciga waafaqsanayn taasoo horseedi karta deganaan la-aan iyo khalkhal siyaasadeed iyo amni darro oo ugu dambaynta saameyn ku yeelan karta waddanka oo dhan islamarkaana wiiqi doonto howlihii dadka loogu adeegaya ayaa lagu yidhi warsaxaafadeedkan madaxweyneyaashu waxay kula taliyeen hoggaanka dowladda federaalka ee soomaaliya ee muqdisho inay dib uga noqdaan go-aanka ay ku sheegeen ay ku taageersan yihiin hadalka ka soo yeeray cadaado islamarkaana ay la yimaadaan wax midayn kara ummadda soomaaliyeed ayna ka fogaato wax kasta oo kala qaybin kara dadka la daala dhaca iyo colaadaha iyo abaarta baahsan waxay madaxweyneyaashu ugu baaqeen wakiilada caalamiga ee siyaasadda soomaaliya ee beesha caalamka inay arrimahan door lixaad la kaga talabixin kaga aadan ka qaataan ayna muhiim tahay in tubta toosan ee soomaaliya qayb ay ka noqdaan ugu dambayntii waxay madaxdu isku raaceen shir degdeg ay isugu yimaadaan magaalada kismaayo si ay wadatashi dheeraada uga yeeshaan arrimahan islamarkaana wixii maslaxada ay u arkaan ay ula wadaagaan madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya war-saxaafadeedkan sida wadajirka ay u soo saareen shantan dowlad goboleed waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladda federaalka ee soomaaliya ay dhexda u xiratay in qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ay ku furtay xasarro siyaasadeed kuwaasoo dib u ridi kara dhismayaasha iyo weliba horumarka muddada dheer lagu taamayey